cunug saaxiibkii ay dhaaf soo waxbay arkaan waa cabi isla maalinta soo wareer meesha seexdi habeenkii abartay miyi maarin ana meeshi la sii qabsaray jiwi waxaa inta badan dadku ay maqlaan caruurta derbi jiifka ah ee isticmaala maandooriyaha noocyadiisa kala duwan ee ku dayacan wadooyinka muqdisho warbixinta waxaa idinku soo gudbinaynaa maxay tahay ujeedada ay caruurta marka hore xilliga ay ku cusub yihiin ay u bartaan noocyada kala duwan ee daroogada dayaca koowaad ee caruurta laamiyada waran haysta ayaa ah qaarkood oo waalidiintooda ay dhinteen qaar kalena ay kala tageen hooyooyinkooda iyo aabayaashooda dhaqaale la'aanna ay u dheer tahay sababta labaad ee ku qasabta in ay bartaan daroogada ayay noogu sheegeen in markii koollada ay cabaan tusaale ahaan ay noqonayaan qof yurub iyo ameerika ku sugan oo ay u sawirmayso nolol qiyaali ah maxamed iyo sakariye waxay horey uga mid ahaayeen caruurta derbi jiifka ah balse hadda waxay haystaan nolol wanaagsan waxaana laga yaabaa qaabka ay u sharaxayaan in qosol iyo maad idinla noqoto balse waxaa jira qisooyin kale oo xanuun badan oo ay la kulmaan caruurta ku duruufaysan wadooyinka waxaa ka mid ah istiino kaa tusaale dhahay caruur badda joogan baddaa joogta oo ku dhaha caruur diyaar saarnayna diyaara saarna ku dhaha ee cabo idhaa noocay intaasa isticmaal jirnay koolo iyo xashiish iyo khamri iyo balaayada dhan daraawada isticmaal jirnay markaa istiimo kadib waa waxadow aagalaayada markaasaa lagu shakiiriya markaasaa lu dhaha waxaa soo xad markaasa xadina ma lagu qabanaya lagu dhaha adalaka waa ka taabukeenay meel fiicanaa joognaa alxamdulilah ilaahay maad iskale ku sugo halkan aan ku sugannahay maanta oo ah xarunta ciidanka asluubta soomaaliyeed ee doctor kadare waxaa lagu xanaaneeyaa caruur gaaraysa 350 waxay isugu jiraan caruur horey uga mid ahaa caruurta derbi jiifka ah ee ku dayacan wadooyinka muqdisho iyo kuwa waalidiintooda ay dhinteen qaarkoodna ay kala tageen xaruntaani waxay isugu jirtaa qayb hooy ah oo ay jiifsadaan qayb ay ku bartaan waxbarashada sida maadiga iyo diiniga maxamed cabdisamed waxa uu ka mid ahaa caruurtii lagu aasaasay xaruntan doctor kadare waxa uuna maanta bara luuqadda ingiliishka ka yahay isla xaruntan xaruntan waxaana dadkii lagu soo aasaasay muddo bilooyin kadib hadda waxaa waaye macalin aan ka ahay baro mas-uul aan ka noqdo oo hadda kadibna jaamacadda inaan bartayda kasii wataan rabaa xaliima cabdulle cali agaasimaha xarunta agoonta taliska ciidanka asluubta soomaaliyeed ee doctor kadare waxay ka sheekeynaysaa sida ay xaruntan ku keenaan caruurta waxaan rabaa inaan idiin sheego xaruntan waxaa ku xiraysan ilmo gaaraya 350 oo isugu jiro agoon iyo derbi jiif agoontaas oo ah agoontii laga keenay ay ka geeriyoodeen kuwa ciidanka asluubta ama dariiqa laga soo qaado ah ilmo aan ama hooyadii dhimatay ama aabihii dhintay kabacdina bilaabeen inay daroogo isticmaalaan January 2022-gii shabaqlaa soo qaaday oo howlgal la sameeyey marka xaruntan la bilaabayay ayaa lagu soo qaaday markii ay ka fakadeen kuwii xagga ku jireen xataa ay wada fakadeen dariiqa wada galeen gabdhaan haynay xataa annaga markaas agaasimaha guud ee xarumaha agoonta ciidanka asluubta soomaaliyeed mayow muuse siidow waxa uu noo sheegay in dayac caruurta uusan ku arkeen muqdisho oo keliya xarumaha ka furan dalkana ay hadda yar yihiin marka loo eego baahida jirta haddii aan dhabti u hadalno ilmaha derbi jiifka iyo agoonta magaalada muqdisho sida ugu daadsan yihiin ay maamul goboleedyada dhan u wada joogaan baahi guud oo dalkao dhan ka jirta waay annaguna asluubtii haddaan nahay waa dadaalnay waxaan ku dadaalnay ilmahaas inaan xanaanayno xeryihii dayactirno xarumaha lagu daryeelo caruurta agoonta iyo kuwa derbi jiifka ah oo ah kuwa aada u yar iyo baahida ubadka wadooyinka ku dayacan oo badan ayaa ah kuwa aan dabooli karin daruufahaasi waxayna u baahan yihiin dowlad iyo shacabka oo iskaashada sucaad cabdicasiis daahir warbaahinta qaranka muqdisho